اسمها حرونتا ضد جست الدقمدة الشنغاني ايا حري مامول كقوبل كبنادر مضل سودوينة وحا اوغو سميي رزا وزارها صوماليا عمر عبد الرشيد وحنا سودوينتا ضد كارهر مقدشو اي او سميين رزا وزارها كقب قلي مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود لبضا قلاء الدولدة سراكيشا سرسراء اي عيدة مدى قلب كسيدا اي قيبها بلوشدا دريقة صوفية صنة والجماعة ايا مدحوينها كسو دويسي سلان دقري شرفات عن هري لوغو سودوينين مدحدا هو يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الصلوات كل عليك kooxda banka qaranka hoobalada waabiri kooxda dhaantada banaadir baan barbaarta gaashaaman ayaa midba midda kale suugan ka xamaasad badneyd oo dadka goobta ku sugnaa ka jalbaysiisay madasha ku soo bandhigay waxgaradka dhaqanka haweenka qaranka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah hadal soo dhaweyna u jeediyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho xasan maxamed xuseen mungab ayaa ra'iisul wasaaraha u sheegay in caasimada muqdisho ay ka baxday qabqabnaanti bilicda dhismaha wadooyinka iyo lalaynta caasimadana heer laga gaaray muqdisho oo muwaadinka soomaaliya u dhisan yahay oo siman yahay bilicda soo ceshadeyso dhalinyaro aqoonyahana oo gabdhaha wiilalana ay hoggaaminayaan ayaan kugu soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub aad dhisi doontana insha allahu tacaala maamulka gobolka banaadir wuxuu ballan qaadayaa inuu hiilyaho la garab taagay wadashaan waxaan kaa codsanaynaa insha allahu tacaala xukuumad taya leh oo geesiyaal iyay hogaaminayaan inaad noo soo dhisto oo aan madaxweynaha madaxtooyada ku cadiliyayno magaalada gudaheeda soo degayo inaad soo dhistana baan kaa codsanaynaa ra'iisul wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa hoosta ka xariiqay in muqdisho ay ka gudubtay waayihii murugada waxaana uu dadka ugu baaqay in ay dowladnimada garab siiyaan isagoona u mahadceliyey soo dhaweynta maamulka iyo shacabka muqdisho ay u sameeyeen waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii la yidhaahdo in intaas hasan aan ku soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka ka gudbisa meesha ay taagan tahay anoo la tashaday madaxweynaha xubnaha golaha baarlamaanka bulshooyinka soomaaliyeed insha allah gacan gaarana siin doonta gudoomiyaha banaadir iyo magaalada muqdisho waxaa la jeegaya insha allah inta aan hayo xilkaas in aan ku hogaamiyo dadka xasilooni siyaasadeed iyo anagu adkaynayna amniga kala shaqayn doonana maamulka gobolka iyo daba magaaladaba sidii magaalada loo soo celin lahaa bilicdeedii magaalada loogu soo celin lahaa ajaanibtii iyo soomaalidii katatoodan sidii mar kale u noqon lahayd muraayadda dalka oo dunkooni laga fiirsado sidii xamar ay u noqon lahayd runtii caasimadaha adduunka ee lagu faano madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ugu baaqay dadka in ra'iisul wasaaraha lagu caawiyo xilka culus ee xukuumadda uu soo dhisi doono waxaana ugu mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee difaacaya jiritaanka dadka iyo dalka ra'iisul wasaaraha haddii aad la yidhaahdo culayska xadiga la eg ee aan saarnay dhammaanteen oo idinkuna aad ku bogaadiseen kuna soo dhaweyseen caawa waxaa lagu soo dhaweeyey ood ku bogaadiseen horta waa culayska xadigaas la eg marka qof kastoo soomaali ah oo muwaadina waxaa waajib nagu ah caawa idinkuna magaca dadka soomaalida aad ku ballan qaadeen baarlamaanku uu ballan qaaday oo maxaan ku yidhahdaa shacbigiina uu ballan qaaday annagoo anigoo madaxweynaha jamhuuriyaddana ballanqaadkaas aan ku darayay waxay tahay prime ministerka inaan la shaqayno culayska la wadaagno maxaan ku yidhahdaa dhibta iyo fikirka la wadaagno u fududaynana howlihiisa haddii aad la yidhaahdo leanna guushiisu waa guusheenna dhammaanteen inaan guulaysanno waaye markuu prime ministerkeena iyo xukuumadda uu keenaya ay guulaysato waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed dulqaad badan inay muujiyaan samir badan inay muujiyaan dadku darajadu waa mas-uuliyad waa xil waa culays ma aha wax lagu faano ma aha hanti ma aha xoolo ma aha haddii aad xilkaas aad ku guulaysatana waa haybad haddii aad ku guuldaraysatana iyaduna waa haybad dhac sidaas oo kale weynaantaas qarannimada ay leedahay annagoo wada qirayno inaan caawa halkan uga tacsiyeyno
محاوله كومانانكي صوماليات مددي محاكورا بوربوكا كوجينا نجيريوتي او اما حبضو هدي شو اما عذر هديلو اما بدا كودنتو اما لما دغان كودنتو اما وايهان دبكون نبديت كا ادت كا نرش ودي دري حق الحيانه لما انت تصبر ايمان الله نرسي سيجاره وحروب تحسيرينا اذا ماذا قلب كسيده ايغو او تاغن ان اي ددك سوماليه عاوا اي نبات كولادان او سريرتوده نبات كو سيخدان او قد ايغونا او دنتي اما او دعوعمي وان مخو ايغنا وان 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 تحسيرينا وان ودعينينا عبد العزيز ابراهيم احمد اوكي تي في يونيفرسال مقاله مقدشو